madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa safar gaaban waxa uu ku joogaa qaarada yurub gaar ahaan waddanka talyaaniga oo casumaad rasmi ah ka helay halkaasii oo si weyn loogu soo dhaweeyay madaxweynaha iyo waftiga soomaaliyeed ee ku heliya safarkiisa oo ay ka mid tahay marwada madaxweynaha saynab macalin iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda haddaba waa maxay ujeedada rasmiga ay ka dambaysay safarka madaxweynuhu ku tagay waddanka Talyaaniga iyo faa'iidada ay u leedahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed su'aashaasi waxaan weydiiyay Cabdinuur Sheekh Maxamed oo ah agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya booqashada madaxweynaha Talyaanigu waxay ka dhigan tahay Talyaanigu wuxuu ka mid yahay wadamada saameynta dhaqan dhaqaale ku lahaa Soomaaliya intii aanay qaranjabka nagu dhicin xiriirkaas waxaad moodaa inuu sii lumayo booqashadana waxaan rabnaa ومدحينها جمهورية فدرالك الصومالية مدام محمد عبد الله فرماجي كوي مدينة نوقف أي ذي سنة إن صارنا لأن حريرك تاريخي جاءها وحنا رجينا إن شاء الله إن وحيا به إكاد هلين أمان مدحت يقول كل ما إن قندورا قوم رادلا مدحينها الصومالية محمد عبد الله فرماجي أيها أنتم كسرنا ودن كتليانجا وحو كل ما لقى تي يفديا جارجا رهبة مدحدا أقص الرئيس ودن كاسي وحنا نويديا عبد النور شيخ محمد bal waxa uu iga sheegi karo masuuliyiinta oo ilaa hadda arkay madaxweynaha iyo kulamada uu la qaatay ku sugnaa Talyaaniga wuxuu la kulmay ra'iisul wasaare Giuseppe Conte wuxuu kala la kulmay maalintii labaad madaxweynaha dalkan Sergio Mattarella maanta wuxuu la kulmay gudoomiyaha golaha sanadka galinka dambana wuxuu la kulmi doonaa gudoomiyaha baarlamaanka dhamaana wuxuu kala hadlay xoojinta xiriirka iskaashi iyo wax wada qabsi ka dhexeeya Talyaaniga iyo Soomaaliya dalka Talyaaniga ayaa waxa uu ka mid yahay wadamada ugu horeeya xagga warshadaha yaryar marka la eego guud ahaan qaarada Yurub waxana qorshaha dawladda Soomaaliyeed uu yahay inay soo celiso xiriirkii diblomaasiyadeed iyo dhaqaale ee ka dhaxeeya Soomaalida iyo Talyaaniga wixii ka horeeyay burburkii dawladda dhexe ee Soomaaliya 1990-kii oo waqtigaasi kadib ay burburtay waxa laala wixii xiriir ay Soomaalidu la lahayd caalamka sida heerka sare ay loo soo dhaweeyay madaxweynaha Soomaaliyeed iyo fursadaha uu u helay inuu arko madaxda dalkaasi ayaa muujinaysa xushmadda iyo qiimaha ay dawladda Talyaanigu waqtigan u hayso dawladda Soomaaliyeed.